Soomaalida South Africa ayaa markii horeba waxa ay la daala dhacayeen dhaca iyo boobka iyo banaanbaxyada rabshadaha wata ee Sinji Naceebka. Haatanna waa iyadii oo afduub loogu daray. Bishii December ayna dhaaftay, iyo weliba bishan aan hadda ku jirna ee sanadda cusub 2020 ee January, waxaa la afduubtay ama loo hanjabay oo ay booliska soo badbaadiyeen in ka badan 5 qof, iyadoo laba kalena weliba madax furasho laga dhiibay. Booliska ayaa u daadanaya guri lagu tuhunsan yahay in uu ku jiro qof lasoo afduubtay. Maxamed Siyaad Cabdi waxaa ku noolahay South Africa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada South Africa ku dhaqan. Waxaan ugu soo batay ayaamahan afduubka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida. Waxayna ka soo bilaabatay magaalada Cape Town. Xalaa u dambeysay waxaa la afduubtay Cabdiwaaxid lagu afduubtay magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair ee ku dhaqan tahay Soomaalida. Aad baan u cambaaraynaynaa haddaan nahay ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Ma ahan oo keliya Soomaali dadka la afduubanaya, ay waxaa ku jira dad kale oo ajaanib oo dalkan South Africa u soo haajiray ganacsina ku leh, balse Soomaalida ayaa waxay aaminsan yihiin in dhibaatadan soo korortay ee afduubka ay ku lug leeyihiin Soomaali kale. Wallaahi arrimaha afduubka dadba waxba isla dhexmarayaan, laakiinse bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ahna inay ka maran yihiin waa la sheegay iyada laftirkeedu. Waxaa la yiraahdo dabcan waxaa fulinaya waa dad South African oo madow ah weeye. Marka anigu waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed community-ga ay isu yimaadeen bulshada hana ka wada tashadeen arintaasi sidan bal isaga kaashan lahayn dhibaatooyin noocan oo kale ah si mar kale ayan dib ugu soo laaban. Deegaan lagu magacaabo Alexandra oo duleedka magaalada Johannesburg waxaa laga afduubtay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg oo ah aasaasihii kambaniga Salaaxuddiin ee baqaarada waaweyn ee raashinka Soomaalida dib ugu sii iibsadaan. Cabdixakiin Ibraahim, Johannesburg, South Africa.